ciyaaryahanka heerka caalami ee cabdulqaadir muuse cismaan nani cambo ayaa lagu soo bandhigay magaalada muqdisho kadib markii kooxda kubadda kolayga gifty stars ay ku iibsatay lacagta 75 milyan oo shilinka soomaaliga balse u dhiganta $3,000. ciyaaryahan cabdulqaadir muuse cismaan nani cambo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyay lacaga noocaas ah lagu iibsado isagoo qayb ka ah ciyaaraha kubadda gacanta iyo kubadda kolayga. xafladda aan soo dhaweynta marka labaad waxaan u mahadcelinaa saaxiibkay saciid ibraahim xuseen sayid buuna runtii naadiga gifty mar walba waa ka tirsanaan jiray waana ku faraxsanaa runtii inaan kusoo biiro ma imaanin meel shisheeye waxaa imaaday gurigeyga naadiga gifty waxay ahayd gurigeyga hoyigeyga waqti walba meesha aan joogay meesha aan kusoo barbaaray meeshii yacni runtii maanta magacaan leeyahay iyo inta aan maanta aan leeyahay meesha aan kusoo yeesho waaye waana ku faraxsanahay gurigeyga inaa aan mar labaad iyo mar saddexaad mar afraadba aan soo fadhiisto runtii waxaan rajeynaa insha allah in yacni kusoo biirista aan kusoo biirinaa adiga gifty ay noqoto mid ay ugu faa'iidaan ay noqoto mid ay yacni aysan yacni ciyaartooyda iyo maamulka iyo dhammaan bahda sboortiga khaasatan taageerayaasha gifty ay ku khasaaraan inuu noqon doonin aan rajeynaa insha allah waxaan ballan qaadaa insha allah in inta aan noolah ee nafta igu jirto naadiga gifty aan u dhiman doono aan waqtigeyga iyo dhiiggeyga iyo dhacankeyba aan u bixin doono. saciid ibraahim xuseen saciid buuna guddoomiyaha kooxda gifty stars ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay la soo wareegaan ciyaaryahan nani oo ka mid a ciyaartooyda ugu fiican dhinaca kubadda kolayga iyo kubadda gacanta. munaasabaddan oo ah soo biris ama heshiis aanu wada galayno annagoo ah naadiga gifty stars iyo ciyaaryahan cabdulqaadir muuse cismaan nani taasoo ah in ciyaaryahanku uu wixii xilligan ka dambeeya uu noqon doono ciyaaryahan ka mid ah naadiga gifty stars run ahaantiina annaga aad aan soo dhaweyneynaa waa ciyaaryahan qaran waa ciyaaryahan biirin doona naadiga dhinacyada kubadda kolayga iyo handballka insha allah sidaa la socota nani waa ciyaaryahan xirfadle oo ciyaaro ka badanna ciyaara insha allah naadigana intaas inuu ugu faa'iidaystaan rajeynaynaa sidoo kale nani waxaan aada u jecelnahay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyey kubadda kolayga ah islamarkaana noqon doona ciyaaryahanka ugu qaalisan lagu kala wareego suuqa ama kala iibsiga ama kala kusoo birista kooxaha taasoo aan ugu dan leenahay in sboortiga aan ku horumarino gaar ahaanna sidaa la socotaan inta badan waxaa arki jirteen kubadda cagta oo heshiisyo la gelayo oo ciyaaryahanna lagu kala seexanayo dhaqaalena lagu soo bandhigayo laakiin markaan in waxaan rabnaa naqshadaas ka duwanaato oo kubadda kolaygana xisaab cusub ay u bilaabato oo ah in ay kusoo biiraan ciyaaryahanada qiimaha leh inay noqdaan ayagana ciyaaryahano si weyn loo sharfo loo qiimeeyo insha allah waxaan rajeynaynaa inuu noqon doono ciyaaryahanka ugu qaalisan koox lasoo wareegto. si walbaba haatee ciyaaryahan nani cambo ayaa noqday xidigii ugu horreeyay kubad kolayga lagu iibsado lacag dhan 75 milyan oo shilinka soomaaliga. nani hore wuxuu ugu soo ciyaaray kooxaha ils fero o f c iyo kooxda dekedda oo sannadii 2017-kii uu ku soo biiray isagoo uu kula guulaystay horyaalka kubadda kolayga sannadii 2019-2020-2021-2022 sidoo kale laba koob oo janaal daa'uud ayuu wakhtigaas kula guulaystay kooxda kubadda kolayga ee dekedaha.